galbeedka magaalada Ciirigaabo waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi. Soo dhaweynta wasiirka iyo waftigiisa oo lagaga hortagay galbeedka magaalada Ciirigaabo waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, waayeel, dhalinyaro iyo xildhibaano iyo dhammaanba dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeynba munaasabadii soo dhaweynta wasiirka waxaa ka hadlay maayirka magaalada Ciirigaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan. iyo wafsiga ballaarin uu hogaaminayo waynu aad iyo aad ugu soo dhaweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Aasil wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annagu waxaan ahaynaa khayr insha allah. Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhawow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badan oo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka bedeli doona maxaa ku dhaha bilicda gobolka iyo degmada Ciirigaabo intaba. Ayaanu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto insha allahu. Waxaan se kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaaleyna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhaweynaynaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Haaji Ducaale, isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey faylkii master plan-ka Ciirigaabo oo intii aan magaalada ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ciirigaabo. Ciirigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Soomaaliland meel ka horeysa xadaaradda ma jirto. Waxaan doonaa hawshan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo, hal kiilomitir oo bannaanka ka ah inaanu qorshayno, taasoo aanu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30 sannadood ee soo socda magaalada Ciirigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii baydankeeda ay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reer degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sannada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa jooga uu ogaanayaa halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul dan guud ah, halkani waa meel shacab ku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorsheyn doonto marka aanu fulino arrinta dowladaha hoose ay qorsheyn doonaan. Arrinkaasaan u nimi, waxaan rajaynayaa dadweynaha Ciirigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ciirigaabo ee degan wadooyinka waaweyn dhexdooda, ee degan wadooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee degan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda, inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horeeya. Cabdiraxmaan Cadaani, Television Carial, magaalada Ciirigaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Tayo wa telesom.